وقرن كرنا عدو كان كلية كهرتك أود الملهي كده وتك ملهي أو ودمدي أود بنا إله أود له بقالها بنا أودي أرسنا دين عبر بابا إيه حدا لدى الدعاية ودي بدن وكهيستو وكسو نقضي مركالي أو كل أي بلابين هراء أو أي سميان الحنكو راح لا لوك داون مركا أنجا أودي أن أغنى حالدينا تقالي حالدينا عثمان حالدينا بلشو أنجا أوك كنتي وحين قلت هاي إن أن قادنا وحان سهلين لكن مرور الله أن نقلنا الله أن حسسنا إنو إلهي نقبت باديو عدو كان يا فضان صف مرينكا إنو إلهي نقبت باديو إلهي هو نوع أقبل الحمد لله مركي هو إله هو نوع أقبل حتى لو حنا أمسنا إنو إلهي نوع أقبل لكن إن أن أمدنا أشياء إنو مروا البابا وحيابها أباها كهور تبيس أباها oo ay tahay afka in la xirto gacmaha maro in la dhaqdo inaan isu dhawaan oo inta la kala fogaan kar la kala fogaado kulamada la yareeyo in hadii dad ay dhintaan ee inaan raadino sida qaabka ugu fiican maxay la faafintiisu sida la sheegay inay ka daran tahay markuu qofku nool yahay in aan raacno awaamirta iyo tusaaleynta wasaaradda caafimaadka in taxaddar kasta oo aan samayn karno inaan galno tan labaad baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka oo aan rabno culimada oo ah runtii dad aad loo dhageysto oo codkooda meel walba gaari karo inay kor u hadlaan ay dadkeen u sheegaan aafada iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan iyo sida ugu habboon oo looga hortagi karo masaajidyada waxaweye goobo cibaado weeye hala xiro ma oran karno de waa meelihii lagu cibaadaysanayo wa goobihii lagu cibaadaysanayo laakiin in la helo qaab loo kala fogaado oo aan laysu qaadsiinin cudurkan saf mareynka ah marka hawshaasna waxaa laga rabaa culummadu inay u istaagto sidii hadda ka hore ugu istaagtay waxaan ognahay muddo 3 isbuuc ah inuu aad noo hayo cudurkan testigii ugu dambeeyey oo la sameeyey guud ahaan January wixii ka horreeyey marka la isku daro inay ahayd 14,000 dadka laga helay inay aad u yaraayeen marka loo fiiriyo hadda 3 ugu dambeeyey testigii la sameeyey weliba noocaan inuu yahay nooc khatar ah oo aanan cidna u aabiyeelin awal waxaladaha dadka waaweyn keliya iyo dadka precondition pre-existing condition ka qaba inuu u daran yahay laakiin hadda waxaan aragnaa inuusan cidna dhaafin dhalinyaro iyo waayeelba marka in aan ku lugeyn yar iyo weyn baan u istaagno sidii aan macluumaadkan isu gaarsiin lahayn ummaddeenana aqoontooda iyo wacyigooda kor ugu qaadi lahayn saan sheegayna hawshaasi annagoo dhan waana wasaaran tahay laakiin waxaan u xilsaaraynaa inay qayb ka ahaadaan culummada rugta ganacsiga iyagu naftigooda waxaa sidii hadda ka hor aan u sameynay ile dhowr jeer horaan u kulannay markii sanadkii lasoo dhaafay xaaladaan oo kale aan galnay runtii waxay ka qaateen qayb maxaalle qayb weynay ka qaateen iyagana waxaan rajaynaa intii in ka badan oo waqti iyo dhaqaalaha inay geliyaan maxaa yeelay guryaheennu joogaa fakhri iyo taajir midna ma laha marka in aad wax alla wixii karaankiina ah aad gaarsiisaan ganacsatada soomaaliyeed meel kastay joogaan inay qayb ka noqdaan maxaan ku leeyahay kaambeynkan hawshan dhakhaatiirta waxay la tahay dalku khatar ayuu ku jiraa howlahoodii rotiinka ahaa in aysan ku ekaanin oo ay volunteer gareeyaan maxaa yeelay isbitaalka keliya hadda aan hayno oo hawshan aan u asaan garaynay waxa weeye waa martiin oo aan u xilsaarno hawshan
waxaan aaminsanahay inaysan qaadi karin in cisbitaalada kale la furo oo kulli la gaarsiiyo cisbitaalada dalka. waxa dhimanaya waa hooyooyinkeen iyo aabayaasheen iyo caruurteenna weeyeen. wixii nool unbaa daaweyn kartaa ama daaweyn doontaay in laga hortago inaysan dadkeenna aysan ku baabi'in cudurkan aafada wasakh maraynka ah oo cisbitaal walbaba uu qaybtiisa qaato, kaalintiisa uu qaato, ururada bulshada oo qaarkood halka nagala jooga iyaga naftigooda in ay bilaabaan inay dadka gaarsiiyaan kambeynkan ama ololahan. ololo dad gaar ay leeyihiin maaha, dowladda keliya ma laha, annagoo dhan baa iska leh. maxaa yeelay wax dowladdu qaadi karto ama awooddeeda keliya ku siman ma aha. saan sheegay, waddamadii qaniga ahaa oo dhinac walba u dhisnaa oo aan waxba dhibaato arag yaa qaadila. marka annagoo ilaahay kaashanayna, annagoo garba haysaysanna, oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladdu iyo ganacsatadu iyo culimmadu oo iswata, iyo annagoo ilaahay kaashanay unbaa runtii ka badbaadi karna cudurkan oo aan u dhanna annagoo dhan. marka waxaan isugu kiin yeelay maanta in aan hawshii aan haynay shalay aan laba jibaarno oo aan xoojinno, oo qof walba meesha uu joogo uu ka qaato kaalintiisa, oo aanan cid gaar ah aanan lagu hadlayn hawshan. wasiiraddu iyo wasaaradda howlwadeennada wasaaradda runtii waxay qaateen kaalintooda, shaqo wanaagsanna waa qabteen. laakiin dee waddan soo kabanayaanna oo awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa capacity shaqo ay aad iyo aad u yartaa, marka annagoo bogaadinayna waxaan balayeynayna shaqadii qabteen. laakiin waxaan ognahay inaysan intaan in ka badan aysan qaadi karin, oo ay u baahan yihiin in qof walba oo muwaadina uu kaalintiisa ka qaato, si joogto ah dadka inaan wacyigelinno, miidiyaha aan haysanno, aan isticmaalno, subax walba dadka aan u sheegno, goobaha ay joogaan aan ku gaarno, hadday tahay masaajidyada iyo goobaha ganacsiga iyo meel walbaba aan ku gaarno, oo aan u sheegno cudurkan inuu yahay cudur dilaa ah oo khatar ah, loo baahan yahayna in aan ka hortagno kadabtagiisu inuu yahay nasiib iyo qofka xaaladiisa caafimaad uu ku jiro ay ku xiran tahay inuu ka badbaadiyo tii ilaahay. marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in cudurkan uu na dhaafiyo, inuu ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ama ka baryeenaa aafadan aanan qaadi karin ilaahay inuu naga ilaaliyo. idinkana dee waxaa ducadaasi inaad idinkuna qaybtiina ka qaataan oo